ninkii waxaanu rabaa waa wax ilaah ku abuuray qofka dumarka maxay rabtaa in lala fadhiisto la kolkooliyo kolkoolin iyo qof maxaa dhisha ka xanuunsan miskeenaya oo wax rabo isma keenays meesha maxaa ka baxaayo kolkoolinti waxaa loo bahanya inaan isno besiga guriga inaan isna loo bahanya dhaqanka maxaa dhisha soomaalida oo dhahaayo wixii xaqa ka xishooda gabaad iska dhiga waxaa anaga dadka ugu horeyna u nahay meel aan u gaari weyn waxa waaye dhaqankii wada haysanaa kor waxaan ka nahay dad islaam jilbaabada waa qabnaa qamiisada waa qabnaa laakiin ma internalize garanaa diinteeda ma ku dhaqanno waxaa loo bahanya waxaasina gooni iska dhigno diinteedana waxaa loo bahanyahay inaan ku dhaqo islaam markaa adays islaam ahay am proud of it waa farxa islaam laakiin hadda kuma islaamka ku dhaqmin kahor haddaa aad tiraada waxaan aniga anoo jecleen laakiin ninkii waa qofka adduunyada kugu xaq badan waay waxaa lee nabi sal lay sl wuxu yihi ninka naata ninka leeyahay jannada iyo naarteeda haddaa ninkaada oraalla u noqotid wax kastuu rabaa usmisid jannada ku tegaysaa haduu wuxuu rabin aa maxaa sheega a ku noqoto caasine maxaa ku tegaysaa naarta waxyaalaha asmanays waxa waaye you should be proud of it waa inaa kor madaxaada kor u qaadaa oka sheekadan waa fahnay naagta akhbaarteeda oo kala goosatay kowdhe aniga ninkaana hadda inoo taala cabdo ar cabdo cawada kor ma saarnaane sida soo deg hoolaa taalay meeshaan cawada ilmo hoosha waa ka weyn tahay soo degmago dhegayso maanta hoosho inta ka socota dad arki lahayd waa yaabi lahayd maanta inta gabar aan ka fiirsaday gabadhan hadda hadlayso aan ka fiirsaday annaga adduunka dhaba muuqa filanaba ka ahaynba raggii iyo dumarkii soomaalida dhibaatada ay isku qabaan wax badanaa ma ka faa'iidayba manaa meeshaan qolkan wax yaraanba ka faa'iidayba waxaan ka faa'iiday waxay tahay horta anoo joojiya sugbal gabadhan waxay ka hadlaysaa gabdhihii soomaaliyeed iyo raggii soomaaliyeed barbaleenka isku qabaan iyo dhibaatada ay ka taagan tahay an naftigay saacaddan ka bilad waaba kacsanahayba maxaa u kici waaye raggii soomaalida qadyaana laga taagan yahay dadka wadanka ugu imaansay gabadha sheegaysa waa runteed annaga wax macnaa oo keerna siiya malaha sidii askari camal adoo rooraysaa gurigaan soo gelaysaa digdig digdig waa baxaysaa dherigan walaaqa iska cunaysaa waa iska baxaysaa kaas hadal ma aha gabadha waxay inoo sheegtay oon haddana u jeednaa gabdhaha oo wadanka ugu imaan madbaqay wa iska jiraan basasha jarjaranaya odagooda markay gurigu soo galaan gabadhii oo wax iska samaysanaysa dhexdaa lagu dhigaayaa qoortaa laga taabanaya basashiyaa dhinac loo leexinaya ayadana la qaadaya miiskaa la saaraya waa lasoo dafaaya fadhigaa la keenaa waa laga sii qaadaa waxaa la geynaa qolkaa la geynaa haddaa arrin sidii loogu talagalay rag wada dhisanoo murqaa intaas la egyihiinoo caloosha ay dhisan tahayo aa umalinaysa qasab in la geliya calooshooda qasab kow laba saddex afar shan war nin yow adiga dhan adig waaba ku nacayo markaanba arkayba raggaasi waxaas laga sheekeynaa beenma kuu sheegay oo hadda gabdhihii soomaaliyeed qaadqaad bira ila qaadqaado oo maxaa noola qaadi waaya yaa noo diiday su-aan kuwa diiday jawaab adi hadda anigu qaadi karaa oo maxay ii qaadi weysay maxay ii qaadi weysay xaasidnimaad la madoobaato intaas aa kula soo joojiyay idhegayso kuma qaadan kara balaaya ku qaaday feeraha ay jabin dumarkaas aan ka sheekeynaysina oo aad dhehaysa jikada loogu galaa waa la qaadi karaa qaabkii qaadqaadaytaanka ee qaadirkiina unta u sameeyey ma fahad ayagaana iska dhigay ma fahad waxa waaye suulashay ku istaagsan yihiinba qofka horta in la qaado waxaa ka horeysa asaga in isqaado ma fahad dhexdii wixii adduunka jimi aadaan waa dumar istegareeyey waa gabdho wada dhuudhuubanoo qalanjooyina oo la xambaari karo ya guri yaa rujin kara dumarka soomaaliyeed ma hadda annaga noo soo dhigatana waxaa rabtaa inaan qaadqaadno sheela in ku qaadqaada qaabkii qaadqaadaytaanka ma tihiin sidaa in qaadqaadno horta hilib baan idin qaato waa inaad qayb iska qaadaan aa idin qaadqaadne waxaa sheegtayna meesha ku jirtaa gacmo wax qaadqaada ma lihiin waa inaan bira qaadqaadnaa sidaa in qaadqaado ma fahad horta hal is qaadqaado maxaa kor iyo
جران جر يا لو فولاي ابستيرز سيدي ما اكو جنازه اللي كنت كان عمر جنازه جنازه دتك وحي وحي كبرتين واي كو ودوا حبا كدرن جنازه ماركا او جيفسان يدنك نوعس تسلكا ودتان ادم سو دل استاغ وخ ما كو شيغا حديد اقاد قادين وحي ساعتان كبلودو ومدد قاد قادسا بلودك جوقتو oo dad isan ayga dhamarkooda dad aratid ana lugaan saan weeg ii gacmaan mar dambi ilaa ma ag joogaysid waxaan ku sheegmay jiimka sheegaysid aad jiimka waxaan ku sheegmay soo daa warka gacmahan ii lugahan idinka sida noo galay koow gacmahan aan jeela naga soo saartay aan jeelo inba dul taagantay wagaaray ka waa saxan hay suqaar sidii laga buuxiyay cancer iyo gastriga lagu dhashay iyo laab jeex ifad briska walaaca san baasto tumar kan salaad ka iyo asluutiga adduunka cuntada meeni waxa la dirbiyada u saraa waa fahmay ragoodi waa ayaga dhisaaya waa gartay anjaalo yey murqo soo saarta waraan ku siiyo ha ku siiya la siiya yaa ku diidanta maalaad suuq ma tagta ma soo adeegatid warqada sheegay dirbiga ma ku suratid anaga noo wada danay soo faytimig noo soo jiimka nagu soo wada qortaan wada arna ana suulashan ku istaagay suulashan ku istaagay oo maxaa yey diide oo had okay hadda ismaay ku soo dhacna haye idinka waxaad hilibka iska dhintaan haye oo aad gabdhaha suulasha ku wada taagan aad noqotaan anaga aan bira qaadna saa in qaad anaga ma barna laga baqay hadda saan anoo ah hadaan libiso magaalada amaro waxa maga baabuurti magaalada isku dhacay laakiin nin lugisi gacmiis aniga ninkoo la intaan ku arkay maanta magmagum koon soo adeegay hadda saas iska dhig weysi ana ma goow ku daay ama qosowa ma haqosli ahay aday ku taala gabadha hadda waxa way tv-yada la daawaday isqaad qaad iyo gabdhiidan afkaad ka wada xirteen way aaminsiin xishooda ayaga dhan indhaha ka riday wax raaxa idinku ma haystaan ixtiraam idinku ma haystaan daryeel guri idinku ma haystaan jaab idinku ma haystaan wax inagu haysto magac soomaalinimo iyo diinnimo isku kan xiraysa maaheen haddii sida gaalada camal oo faraanti far la isku gelin aan leed casarniman faraanti walbaba iska bixin laa dhulkaan dhigi lahaa wagar oo hadda waxaad u soo dhigateen baragii soomaaliyeed hadda oo idin dhalay oo idin la dhashay oo dhegeyso idinkaba loor briis oo tirsanaa timaan in ku wadanaa ma fahantay anaga gacmaheena loorkii la gedgediyaal rabaa la gedgediyo sidii isteeg camal in loo gedgediyaal rabaa loorkii haddaad sii jiifisid maxaa laga istafiidaa gedgedi iskaaga exercise u eeba idinkuna romantic ma tihiin waa karfanaad ku jirtaan hadda karfanta abuu macawis leh caaso waa diidi ani wixii saacadan ka bilowd waa hadjab hadduu rabo wixii saacadan ka bilowd laptop uma baahnin nin uma baahnin abuu niman ka qasabtaan marka xoloosha isnay biyaas ma joogan waa yaa be laga daahay ma chimka loo aada haye chimka hadda aniga kaan soo goosana haye haye baa aada ma dhahday waa isa soo dhisaa isa soo dhisaa qeyna niman ku meesha daba gaab iyo qab qab leh dad aragtid ka wax ka adduunka ugu jira dad aragtid xoloosha ay kala wareegto wallahi billahi markii ay soo arkay adamkan ku naftay waswaasa bi galaabo haa iga dhaafiyay chimka anigu soo wada qor faytimiinada iyo wixii sheegaysi adduunka noo soo wada gad daba gaab kan basementan waa qabna aan rag iyo rubta aan ka gelin maxaa ku dhacayade maato baad taa maato walaal baad soo war ila war walaal ma shan hoos ka socoto hal yar ma aanad kidi barnaamijkan saan u bartay booyba dowr somali dir walaal warehouse ah ka imaaw guri tirtir alaab dhaq ma jirto wixii saacadan ka bil abuu daba gaabkay igu jiraane shaqa aada kool hada ay gudan walaal gabad dhaq waxa meesha had bal fiiri meesha had ii dhileed wax baad nagu soo kordhisay thank you wa sameenina nasteexada waxna laga waayay may thank you may wa wax fiican in musaaracada ciyaaro oo jikada la isku galo oo fadhiga laga waxyaalo fiican baad ka hadashay may abu karfan iyo abu macawis ilka lagu qabti iyo hoosh waa dhamaatay waxaan rabnaa dariskan isku soo baxaan qeyldan waa wareey muusika ta mu baahnin anaga isku raab garayno reeraha ma madooba soo degay mise soomaaliya degan sheekada sasa noo haato ayay haddana qalbi furan shaqo wanaagsan hadda waa la ilaha illa allah gacantaa markaan arkaa qabsanaa.